hay-adda CARO oo gacan ka helaysa hay-adda diikooniya ayaa 2004 qoys oo ku nool degmada Baran iyo deegaanada hoosimaada waxay u qaybisay raashin. Waxaa warkaasi faahfaahinaya wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac. Hay-adda CARO oo gacan ka helaysa hay-adda diikooniya ayaa deeq raashinka waxay ka qaybisay gobolka Sanaag, waxayna deeqdan raashinka u qaybisay 2400 oo qoys oo ah dadka danyarka ah ee ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran iyo deegaanada hoosimaada. Deeqdan raashinka ayaa waxaa qoysaskan ugu deeqday hay-adda diikooniya, waxaana deeqdan ay u soo marisay hay-adda CARO. Raashinkan oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa hay-adda CARO waxay ka qaybisay 12 goobood oo ku yaala gobolka Sanaag. Dadka deeqda la gaarsiiyay ayaa uga mahadceliyay hay-adda CARO iyo hay-adda diikooniya deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Haye ka waran markaas sidee u aragtaa raashin kale ma raashin ku filan baahidiina waa ma dadka dawaskii baahnaa oo waqti wax soo maray adag gaadhaysaas waa maasi hadda awal baan ceynaa hada ka diikooniya waa maasi aadan ugu nahayeen raashinka lagu siiyay isku koobay waa saddex haaf mid bariis iyo mid dadada misafara laba haaf misafara sanida waa timira waana waxaan ceynaa inaan waxaan ka deen waxaan la ku wada inaan ka deen sidaa loo siiyo dadana dhexli kuwii dadka soo maray xoon yaraadeen sidaa ugu socoto dadka aan laga deen baan u cusaynaa. Hay-adda CARO oo gacan ka helaysa hay-adda diikooniya ayaa markii saddexaad waxay deeq raashin u qaybisay 2400 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarka ah ee ku nool gobolka Sanaag. Xamse Cabdirashiid, SBC.